dadweynaha gobolka awdal ayaa subaxnimadii saakayaha waxay iyagu u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta somalilan oo subaxnimadii saakayaha gobolkaasi si rasmi ah ugu bilaabay qaadashadiisa. Wariyaha iyaga ayaa la saciid cabdi ayaa warbixintaasi qalinka u qaatay s b c na kaga soo diray gobolka awdal. saaka subaxnimadii hore oo sabti ah bishuna ay ku beegnay 29-kii abriil waxaa dadweynaha magaalada boorama u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta somalilan oo guud ahaanba gobolka awdal ka bilaabatay. dadweynaha ku dhaqan magaalada boorama ayaa ka xaadiray goobaha ay ka qaadanayeen kaadhka codbixinta doorashada somalilan. asxaabta xisbiyada somalilan ayaa saaka iyaguna ka qayb qaatay wacyigelinta dadweynahaasi ay u qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka somalilan. xubnaha guddiga komishinka doorashooyinka qaranka somalilan ayaa iyaguna kormeerro kala duwan ku sameeyey goobaha laga qaadanayo kaadhka codbixinta jamhuuriyadda somalilan. guddoomiyaha komishinka doorashooyinka somalilan cabdiqaadir iimaan warsame iyo xubno kale oo ka tirsan komishinka doorashooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay howlaha kaadhka qaadashada uga socoto gobolka awdal. goobihii u furmeen, loo qaatay, loona bilaabay in kaadharkii codbixinta la qaato, dhammaan booraman joognaa ee dhammaan gobolka awdal 126-kii goobood way wada furmeen. waa mid ilaahay loogu xamdi noqo, shaqadiina way ka bilaabantay. waxaa maalinta ugu horeysa dabcan waxa weeyaan waa dadku ma yara fahmaan habka ama uu confusion baa ku dhaca. markaa annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan u caddaynaynaa in goobihii awalba la yska diiwaan geliyey ama ay doorashooyinkii hore ka dhici jireen ee magaalada gudaheeda ah ee ah 230 goobood ayay ka furan yihiin. waxaa dhacday diiwaangelintii goobaha santarka magaalada ama magaalada dhexdeeda faras magaala ah oo dadku ku badnaayeen, waanu isu keennay 3 goobood baanu isu keennay. haddaan tusaale ahaan soo qaato, waxaan isu keennay goobtan ku taalla iskuulkan inoo dhow ee galbeedi ama xaawataako sheekh cali jowhar iyo meesha la yidhaahdo goobta saddexaad sheekh cali jowhar iyo mid kaleoo ku xigta oo la yidhaahdo nijaaxiya. 3 goobood waan isu keennay, waxaanu ka dhignay diiwaangelintii goobtan inugu xigta ee galbeedi ama xaawataako. haddana dee tiradu way badan tahay, markaa goob walba halkeedii baa lagu celiyey. dadku qof kastaa markaa wuxuu doonanaya halka uu xarafka uu magaciisu uu ka bilaabmo. goobihii la kala qaybqaybiyey dadka lagu celiyey meeshay original ka yimaadeen unbaa ismaandhaaf yar ka yara dhacay, tiina waa la saxay. haddana si fiican bay hawshu u socotaa. dhammaan guud ahaan hawshu si wanaagsan bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. insha allah dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in ay safafkii iyo 147-kii kun ee qof ee iska diiwaangeliyey gobolka awdal dee inuu sidii uu ugu talagalay markii hore inuu maantana safkii intuu galo kaadhkii uu soo qaato si uu ugu codeeyo maalinta codbixinta. waayeela Saciid Cabdi, s b c t v, magaalada Buurama.